barnaamijkan oo ah mid lagu wacyigelinayay isla markaana lagu baraarujinayay bulshada ku dhaqan degmada Luuq ee gobolka Gedo wax soo saarka beeraha ayna ku soo bandhigayaan ardayda wax ka barata sirad qaabka dhulka wax lagu soo saarto ayaa waxa maanta munaasabadan ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Luuq waxaana ugu horreyn goobta ka hadlay qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay munaasabadda iyo sidoo kale mid ka mid ah mas-uuliyiinta hay'adda sirad waxaan rabaa inaan soo gaabiyo muhiimadda halkaan isugu yimid waxa waaye wacyigelin wacyigelin oo lagu wacyigelinayo bulshada Luuq waxbarashada halkan ka socoto oo beeraha ku saabsan cilmiga beeraha yacni suntii oo dhulka lagu shubayo marka hore mayorkii meelahaas inta laga keena nafaqo beeraha hadda marka la waraabinayo lagu wada shubo sunta lagu buufinayo dhammaan hadda waxay adeegsadeen eydii oo local ah oo waddankii sunta waa la adeegsaday nafaqadana waa la adeegsaday waxaa laga yaabaa hadda inay ka fiican tahay dalagyada hore ay ka fiican yihiin marka haddaan cilmiga beeraha la baranin cilmiga beeraha haddaan la baranin ma dhacays in wax soo saar badan la helo oo wax fiican ay soo baxaan waxaan u baahanahay marka dhallinyaradeenna qiimaha badan in la tuso nacfiga waddankeenna ku jira in la tuso in wax la beeri kara nin walba gurigiisa uu guri beeraad ka dhigan karo hadduusan awood haynin mid ka mid a ardayda la baro xirfadda wax soo saarka beeraha ayaa sharaxaya qaabka wax looga soo saarto dhulka waxaan bartaa barnaamij ku saabsan barnaamij lix bilood ah oo magaciisa uu yahay bamakalja barnaamijkaasi oo ah barnaamij aad bulshadeenna ugu ah mid muhiim barnaamijkaasi oo uu yahay bamakaljar bamakaljarkaasi oo ah micnihiisu isla noolaanshaha dadka duunyada iyo bayaada beertan markii annaga dhulkan aynu imaadayna waxay ahayd bisha 9aad taariikhwan ee meeshaan waxay ahayd dhul oo cusbeela oo aanan waxba aysan ka bixin waxaana naloo sheegay inaysan waxba ka bixin inta aan ka ahayn kale iyo digir waxaan ahayn annaga alxamdulillah waxaan ku tijaabinay qudaarta alxamdulilah qudaartii waa ay baxday annagoo u adeegsanayna waxyaala dalkeena laga helo sida digada iyo combosti iyo maxaa la yirahda waxyaala aanan wax weyn ahayn oo laga helo dalkeena cumar cabdisheekh dow waa mid ka mid ah shaqaalaha hay-adda sirad gaar ahaan qaybta beeraha waxa uu sharaxayaa ahamiyadda ay leedahay greenhouse-ka amaba beerta dadan markaan islaateen greenhouse-kan waxyaalaha oo muhiimka uu leeyahy waxaa ka mid ah dhulka in laga faa'iidaysto tusaale hadda dhulkan waa 15 mitir oo 8 ballac ah iyo 15 dherer ah waxaana noogu taalo yaanyo aada u fara badan inta laga soo saaray waxaa la yidhaha 15 mitir ba waxaa laga yaabaa beer weyn oo 1 hektar ku dhow in laga soo saari waayo maxaa yeelay greenhouse-ka waxaa number one ah kow cayayaanada waxa la yidhaahdo waa yaal in la kontrolo way iska fududahay waayo cayayaan oo sidaa arki kartaan cayayaanada dulanka ah oo dalagyada dhibaateeyo halkan ma soo geli karo sidoo kale waxa weeye waa low cost of labor waayo macnaha shaqaale kaagama baahna maxamed kaafaadan bishaar kaafi uk warbaahinta qaranka degmada Luuq